magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ku soo dhamaaday shir looga hadlayo sidii loo sii deyn lahaa wadaadka Muqtar Ruubo Cali Abu Mansuur oo dhowr bilood u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo intooda badan deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dadkii ka qayb galay ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, wasiiro kale oo hore kuwaasi oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socda IGAD xildhibaane ka tirsan golaha shacabka, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo telefoonka uga qayb galay. Waxaana la sheegay in lagu heshiiyey in la sii daayo wadaadka Muqtar Ruubo Cali Abu Mansuur. Malaaq Cabdi Maxamed Isxaaq oo ka tirsan waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin Muqtar Ruubo Cali Abu Mansuur ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in wadahadalku ku soo dhamaaday Nairobi isla markaana lagu soo wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii deyn doono wadaadka Muqtar Ruubo Cali Abu Mansuur. Ayuga Nairobi ku waday waxaa lala jiray sida hadda maqaale uu ah Muqubo niman ay gaada la socday gacanta daacada si afgar uu ku dhamaaday waxayna u socdaan hadda xamar. Qaaqoodii waxay ahaayeen isbedel doonka Sheekh Muqtar u talajilay bay ahaayeen raggaasi raggaasa hoosha wado guddoomiyaha golahan oo baydhowa wax ka wadaday su-aada gudaana waxaa laaday gruubka Sheekh Muqtar baan raysadayadaba isla daraadu xamar soo aaday xamar uu kula jooga waxay kaleeto hogaadi weydiisan waan kuu sheegaa waxay man bilow man dhamaad waa gacantan ku haya waan oga madaxweynaha iyo ragga isbedel doonka iyo niman kaleeto gacan saddexaada waxay imaan ahayaan magaalada Muqdisho sida markaas kadib Muqdisho markay kasoo tagaan ay baydhow imaan ahayaan waxaa hadda meesha dhexda joogto warqadba la kala qoronay warqadii bihi baan idin soo sheegaynay inagu dhaheen warqadda markaan kala qorono ayaan soo shaacinaynaa markaas kadib aana soo dhoofaynaa mar Muqdisho imaanaynaa dhaheen hadda dhinaca warqadda oo soo deysmada sheekh waxaa lagu heshiiyey hadda kama hordhici karo waxaan ka hordhici kara maa warqadda lagu heshiis waa heshiiskii lagu gaaray shirka waay warqad waxay ku saabsan tahay wax laal waxay lagu heshiiyey 13kii bishii December sanadkii tagay ee 2018 ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM wadaadka Muqtar Ruubo Cali Abu Mansuur ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo xilligaas Muqtar wuxuu u taagnaa doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.